intay fili joogintay akhri la jooga ka badan kulliba waayeel kama shaqayn xabadan iyo wax garatooni qadar uun baa ka dhacay dhalinyaro wax ma garataa xabadaasu haddaad uga jeedo dee darar weynaan nin lagu dilay nimana lagu dhaawacay oo halkaasa ciladdu ay ka fakatayna waa runtaa inaan yaraan cindana tashan baan marsaas ku furo ragna waa ku dhaawacmay ragnina waa ku dhintay xabad joojin waa samaynay oo shan afar casho xabad ma dhicin nabadgelyona inaanu bixinno hadalka cudurkanana in dadka la geliyo ma wanaagsana ogaal diidana cuwaaraab uu leeyahay baa la yidhi qadar yaqiintana in la yaqiin la qaata wanaagsano qadarka la rumeeyo hadalka rasaas anagu iska taagtaagan baa nala ku ridi hadalka de hadii lagugu yirina hubi haddii aad u baradhana de ka istaqfuran layso Chief Aqilka Gudamid kamida beelaha degmada Ceelofweyn isla markaasina ay u heliyeen waayeelka iyo waxgaradka beesha warbaahinta kula hadlay degmada Ceelofweyn ayaa markii uu horeeyay waxay ku dhawaaqeen xabad joojin waxana waayeelkan waxgaradkan iyo cuqaashan ay soo dhaweeyeen go'aamada xukuumadda Soomaaliland maalmihii u dambeeyay ka soo saartay shaqooyinkii ka dhacay degmada Ceelofweyn shirkaga jiraad wuxuu daaranayay galabta xabad joojin inaan ku dhawaaqno dagaalkii ka dhacay degmada Ceelofweyn iyo agagaarkeeda haddaan nahay beesha bahood waxaan ku baaqaynaa xabadda inaan joojino siday horena u joojinay horta shirkaygu wuxuu daaran yahay inaan xabad joojinta aqbalay qoladeed waalayaan ay ku baaqeen dowladda iyo xildhibaanada ku baaqeen anana waan aqbalay waan joojinay xabadda horta shirku intaasu daaran yahay inta kale chiefku wuxuu yiri xabadda anagu iska taagtaagan baan ku bilaabay codkiisa waan dhageystay kelmadda waxa la jiifo tinu weyn baa tahay maanta waxaan isugnaa waa akhira oo qofku wax wanaagsan inuu ku hadlo wax runa intay fili joogintay akhira la jooga ka badan kulliba waayeel kama shaqayn xabadan iyo wax garatooni qadar uun baa ka dhacay dhalinyaro wax ma garataa xabadaasu haddaad uga jeedo dee darar weynaan nin lagu dilay nimana lagu dhaawacay oo halkaasa ciladdu ay ka fakatayna waa runtaa inaan yaraan cindana tashan baan marsaas ku furo ragna waa ku dhaawacmay ragnina waa ku dhintay 19 bilood ka hor bay ahayd rag baa u xidhnaa intii ka dambeysay ilaa 9 meelood dhacdo ayaa dhacay oo dagaala oo nal ku soo qaaday oo mid walbaanu ka cararay oo midna wax laga soo qaban maanta dhaweydna dee hadh galabay ahayd oo niman guri iska dhisanaya marsaasta lagu bilaabay boho iyo axmed faarax baa waa lahaayeen way joogaan waa la wareysan doonaa rasaastaas halka ka bilaabantay ragga axmed faarax dib baa la rumaysan waayo ragga axmed faarax ee joogay dee lagu riday rasaastii la yiri ka daayo war wax soo indiri hadilina ka daayo la yiri baa magaalada joogay waa la wareysan doonaa waana la wareystay waxaan leeyahay chiefu yaynaan ku akhri seegin fidmooyinka soconaya hadalka cudurkanana in dadka la geliyo ma wanaagsana ogaal diidana cuwaaraab uu leeyahay baa la yiri qadar yaqiintana in la yaqiin la qaata wanaagsano qadarka la rumeeyo hadalka rasaas anagu iska taagtaagan baa nala ku ridi hadalka de hadii lagugu yirina hubi haddii aad u baradhana de ka istaqfuran layso waan ugu chiefkana leeyahay nabadgelyo ina deeqda nin dhintana soo noolaan maayo nin walba nabadgelyo baa ku filan intaa aan basaan ku baaqayaa baaqayaguna anaga wuxuu daaran yahay hadaan nahay beesha boho faarax xabad joojin shaqaaqadan ka dhacaysay Ceelofweyn maalmahan horena u dhici jirtay oo ay soo noqnoqonaysa xabad joojin waa samaynay oo shan afar casho xabad ma dhicin nabadgelyona inaanu bixinno dadka ku hawlan ee jecel nabadgelyada inay aslaaxdana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka xildhibaanada wasiirka guddoomiyaha degmada iyo wixii kale ee ilaahay ku soo daroba annaguna aad iyo aad baan uga shaqeynaynaa halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaqaasoo daaran sidii uu caaqilka hore sheegay shaqaaqooyinka ku aadan degmada Ceelofweyn sidaa uu caaqilku sheegay xabad joojintii guurtida xildhibaanada guddoomiyaha ku-xigeenka golaha baarlamaanka bara saabka gobolka guddoomiyaha degmada tii ay ku baaqno iyadan ku baaqo sidii baan ay iyadan ugu baaqaano ugu baaqnay waanuna aqbalay